Shir dhaqameedkan oo loogu magac daray talo iyo toofiq oo muddo ka socday deegaanka Ceeldheere oo ka tirsan degmada Gabagabe ee gobolka Togdheer ayaa la soo gabagabeeyay. Xiritaanka shir dhaqameedkan waxaa ka soo qayb galay xuqaal mayorka degmada Gabagabo iyo wax karad kale. Cabdirashid Siciid oo ka mid ah shir gudoonka shirkan oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa akhriyay qodobada ka soo baxay shirkani. Magaciisuna waxa weeyaan talo iyo toofiq. Waxaana ka soo baxay qodobadan beeshu waxay qaadatay inay ku dhaqanto oo yacni ay isku dhaqdo shariicada Islaamka. Waxay qaadatay beeshu inay ilaaliso nabadgelyada gudaha iyo dibadda labadaba. Dadka dariska ah ee walaalaha ah ee ay la nooshahayna ay kula dhaqanto sharaf iyo wanaag. Waxay qaadatay beeshu inay si mug iyo miisaan leh u garab taagnaato oo ula shaqeyso dawladda maanta jirta ee uu ka yahay madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay qaadatay beeshu inay la dagaalanto waxa la wixii deegaanka xumaynaya sida nabaadguurka, dhirgaraacista iyo dhuxusha binada cusub marka iyadana markaa ma garanaysa ayay yacni magaalooyinka la kordhinayo. Taana beeshu way qaadatay. Waxay qaadatay beeshu in ay la dagaalanto waxa loo yaqaano muqaadaraadka gudaheeda iyo deegaanka ay degtaba inay kala dagaalanto oo ka ilaaliso. Cuqaal mayorka degmada Gabagabo bilo Jaamac Muuse iyo wax garad kale iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay qodobada ka soo baxay shir dhaqameedkani. Waxaan u mahadnaqayaa horta dhammaan dadweynaha kuwii ka soo qabanqaabiyay shirkan, kuwii ka qayb qaatay maal iyo nafba, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Halkan waxaan kala toogu mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay, maanta ku baxsunay halkan ee nagala soo qayb gashay ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Taa waxaad ku adkaynayaa xeerarka dhigateen ilaaliya ta deegaanka dhuxusha burca tagtaa wadadaas may ka gashaa Ceeldheere. Taa waxaan leeyahay ka hawlgala oo saa u qaatan uga hawlgala. Allah idinla qabto. Haddii ba ku roon yahay alabarigaa dhigateenna kuwii qaar qaba Allah idin ka dhigo. Marka hore beeri weysan Reer Muuse Cabdi Abokor, runtii aad iyo aad baan ugu faraxnay markii la yidhi waanu shirayno. Aqalkan dhowr jeer ka kulanay iyo shir baan wadnay maalinta aan ku qabanay waliba Ceeldheere iyo goobtan ugu qabtay intuba waqti muraasiyo goor loo baahnaa. Waxaan leenahay dadka waxbaro diinta bara, waxa dadku ku soo baxay waa diin. Nimanu ka diin badan yahay kor buu kacay, nimanu ka diin yahayna hoos buu kacay. Ka dowlad ahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa nidaamkiina aad samaysateen muddada u fadhideen, waanu taageersana, waanu idin kula shaqaynaynaa. Waxaanu idinla qabnaa oo aanu idinla qaadanay, waanu idinku taageeraynaa oo idinku soo dhaweynaynaa go'aamada aad qaadateen in annaguna aanu ku dhaqno idinkuna aad ku dhaqantaan. Reer Muuse Cabdi, runtii midnimada iyo shanta qodob ay gaadheen halkan inoogu akhriyeen iyo kollay qaar u qarsoonay inaga qariyeen, intaba waa soo dhaweynaya, waana idinkula shaqaynaynaa. Intaa aad ka gaadheen iyo go'aamada aad ka soo saarteen, intaba waanu idinku bogaadinaynaa. Jahliga ha la tuuro, ha lala dagaalamo. Buugii qalin weeye hubkiisi waxa la soo qaato, yar yar weynba ha la soo qaato. Ilaahayna waa inoo aqbalaya, Allah inaga aqbalo. Ilaahay amawra ha inoo sahlo, axdarta Allah ha inooga digo, aakhira Allah ha inoogu jarneeyo, iftiinkana qaalib Allah ha ina yeelo, Ilaahay tacabka iyo talada iyo toobada ha inoogu hagaajo. Jaamac Salaban Cumar, Bulsho TV, magaalada Burco.